kulan lagu heshiisiinayay laba beelood oo hore dirirey ugu dhex martay gobolka Bari ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Warkan waxa Boosaaso ka soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla. Kulankan gogosha nabadeeda oo ay mid ka mid ah beelaha dirirtani ka dhaxeysay ay fidisay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso waxana ka soo qayb galay inta badan uqaasha wax garadka siyaasiinta iyo masuuliyiinta maamulka Puntland ee gobolka iyo masuuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga. Ugu horreyn kulankan waxaa laga soo jeediyay warbixin la xiriira xaaladda wadahadalladii hore ee natiijada ka soo bixin iyo kuwa haatan la rajaynayo in la baaqado ee dhinaca nabadda. Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax Beeldaaje Beesha Cali Jibraahil iyo Beeldaaje Jaamac Beeldaaje Cabdullaahi oo Beesha Cali Salabana ayaa ugu horreyn madashan hadalla kooban ka soo jeediyay. Shirkan hadda isugu nimanaa inuu Ilaahay intuu burcad qalbiga la soo mariyo arrintaas in la suurtageliyo waan Ilaahay ka baryayna. Ilaahay noo aqbal, Ilaahu nagaajin, Ilaahu noo suurtageli, Ilaahu noo khasab, Ilaahu noo qadar, Ilaahu colaadii nabad noogu bedel, maslaxada Ilaaha uu noo faji. Ilaahu kuwa magarasa Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa inay ka fiican soonka iyo salaada iyo sakada iyo meeli sheegaa buu yiri aan islaax beennaas sidaas darteed ilaah waxaan ka baryaya inuu aqbalo inoo suuragadiyo marka ilaah waxaan ka rajaynayaa inuu shirkan faa'iidadiisa helo. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa sheegay inay gacan weyn maamul ahaan ka geysan doonaan sidii colaadan inay danto looga shaqayn lahaa muddada lixda sano soo taagnayd, isagoo sheegay in maamul ahaan ay gacanta ugu ballaaran ka geysan doonaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka mas-uuliyiin ahaan, weliba anigu si gaar ah ka gobernar ahaan aan ballan qaadaya arrintan si buuxda iyo gacan buuxda inaan ka geysan doono, aniguna aan si gaar ah uga geysan doono. Haddii ay u baahato awood in la isticmaalo inaanu diyaar idinnahay, haddii ay u baahato kulamo inaanu diyaarino inaanu diyaar u nahay, xilliga marka la gaaro sidii uu Beeldaaje uu tilmaamay in dadka la dhex maro inaanu idin kala qayb qaadano, arrintan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay mar haddii loo dhan yahay oo mas-uuliyiin maamul iyo kuwa dhaqan iyo kuwa kale waxgarad iyo ganacsati iyo culimaaudiin baa leh, mar haddii loo dhan yahay insha allah waa maqbuula waana dhammaystirmaysaa. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdirasaaq Xareed ayaa isna kulankan goobjoog ka ahaa oo ka hadlay xurgufta labadan beerood ee walaalaha muddada dheer dhex tiilay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, mar haddii aan la dareemay in la heshiiyo waa soo dhaweynaynaa, gacan baan idinku siinaynaa. Xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay wax alla iyo wixii aad xukuumadda uga baahantihiin horta inaan laba qabanno. Wasaaradda amnigu kow ka tahay inaanu meel alla meeshi gasho iyo ciddii maslaxadda ay sortaagta inaanu idinla qabanno baanu diyaar u nahay. Kulankani ay isugu yimaadeen labada beelood ee diritu ka dhexaysa Cali Saleebaani Cali Jibraahil ayaa waxa uu imanayaa xilli markaasi waxgaradkii odayaasha ay sheegeen inay doonayaan ka dhabeeyaan heshiiska nabadeed ee labada dhinac la doonayo in la dhex dhigo. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga Caalamiga Soomaali Channel, Boosaaso.